waxa dhacay waxan muslimka loogu tala gelin goor habeena oo rabadaan ay tahay oo umadu soo soontay oo suxuur suugayso ayaa dawladda Puntland waxa soo qaaday weerar qaawan degmada nabad ah oo barwaaqo ah oo nabad iyo barwaaqo ku afurtay kuna seexatay ayaa ku soo baraarugtay madaafiic iyo hoobiyaal iyo F1 lagu garaacayo xaafadaha magaalada qayb kamid ah doono in maatadayada iyo caruurtayada iyo dadkayaga in anagu magaaladu maaha cidla meel laga guureyna maaha dad bay leedahay odayaal bay leedahay wadaaday leedahay oqaalay leedahay qofkii dambi lagu soo oogo waa in la yiraahdo dadka loola yimaada oo la yiraahdo ninka iyo ninka iyo ninkaas dambigaasan ku haysana degmada Carmo waxaa la yahay dad badan oo hadda maqan waxaa ka dhacay dhib aad u weyn oo khasaare ah oo naf iyo maalba leh waxaanu arrimahaas oo iska dhan cidii geysatay iyo cidii amartay iyo cidii Puntland ay u soo dhaba inay iyadoo ka warbixiso odayaasha Cali Salabaan ee ku sugan magaalada Carmo oo shir ku yeeshay gudaha magaalada ayaa war saxaafadeed ka soo saaray weerar ay ciidamada dowladda Puntland ku soo qaaday guri ku yaala magaalada Carmo weerarkan oo khasaare naf iyo maalba sababay ayay odayaashu si aad ah uga hadleen iyagoona fariin u diray madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waa kan war saxaafadeedka laga soo saaray shirkan odayaashu ku yeesheen magaalada Carmo bismillaahir rahmaanir rahiim summa salaatu wassalaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasallam anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Nabadoon Cabdinuur Nabadoon Mahdi waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo war saxaafadeed daaran cambaareyn war saxaafadeedkaas ay soo diyaariyeen ama ay dirayaan labeenta beelaha Cali Salabaan ee degmada Carmo kaasoo ku saabsan cambaareyntaas oo ku saabsan weerar ka dhacay degmada Carmo 14 bisha 4 2023 abaaro labada iyo bar habeenimo ama galinka damahadba sida loo yaqaano war saxaafadeedkayga haddaan u gudbo ujeeddo cambaareyn waxaan cambaareynaa weerarkii bahalnimo ee ay dowladda Puntland ku soo qaaday degmada Carmo 14 bisha 4 2023 taasoo uu ka dhashay khasaaro nafeed iyo mid maaliyadeed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu tallaabo cad ka qaado ciddii weerarkaas bahalnimo ka dambeysay qodobka saddexaad sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay qaadato mas-uuliyadda khasaarihii ka dhashay weerarkaas waxashnimada ah ee lagula kacay degmada Carmo abaaro labadii iyo bar habeenimo degmo nabad ah oo barwaaqo ah oo nabad iyo barwaaqo ku afurtay kuna seexatay ayaa ku soo baraarugtay madaafiic iyo hoobiyaal iyo F1 lagu garaacayo xaafadaha magaalada qayb kamid ah taasoo keentay barakac khasaare nafeed hantiyeed barakicin dad maata iyo caruuro iyo haween inay xilligaas ka barakacaan guryahoodii oo ay ka qaxaan seexana waayaan weliya ilaa iyo haddana ay weli sidii uga maqayeen xaafaddii war saxaafadeedkaas waxaa soo saaray odayaasha isimada nabadoonnada beelaha Cali Salabaan ee degmada Carmo dhanka kale odayaasha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله انت اضياش ايغا هريسا شيغان ويه واحد دعاي وحن مسلك فلوغو تلقلين غور هبينة او ربادان اي تهي او امد صوصو انتو سحور سوغو يسو ايا دولة دبنتلا وحي صوقا دي وير القاون شن ايو توبان تقنكا ايو مدافيع كلا ايا لغو قراعي مقالة وح سببان اللو مهيو وح سبب oo shilka inta leega u dhacay ma hayno dawladdu ma hayso 15 xabbo oo technika ah in 9 saacoo habeenimo xaasaska iyo caruuraha lagu weeraro oo guryaha lagu garaaco oo madaafiic magaalada lagu garaaco wax sabab oo ilaa hadda loo hayaa ma jirto dawladda Puntland waxay taqaana raali ka ahada wixii dhacay waa idin ka xaalmarin doonaa
هذا كهرباء نقول عادي أفر إيو طبعاً متيبه أو تأكد درن بانو كتر سنة إن دولة بنت لان وعبد الله سعيد إن مدح ذوي هاي إنتاس أو في الدنبيات مدح وينه وأجي حفيز كيس اللوج تيجي مدو حكا قبتي مجرو كل وحوي روا الله ذكر قب والله مارتي الله ذكر راهن دونا دت كيد إن تي دوكيمنت يدو دي بوقاتو حلو والله نسين دونا كوا إن عن كل دقليال أيو سقو مدح وينا سقو غير كوا عن عناية حبسك كلب حي ذكرت أكو صار حبسك وحير ما يصير داية يقول دد لايي ودد كي محميين وكسى ولايا ودد كي لقى لايي جوب جوجيهين ورمدح وين ما حار داعي ما يراد يصير دون يصير داية ثان ما أنت مركا حدانو تشنني رالي هذا يوا سمين دونا يوا كحال دونا مله وحين نقد نون تا يتوسو يتابسي مدح وين واحد مدح وين ودن كا دل كان أذار لقود دورتي dad kan madaafiic dalal dhacay oo weelal ka tirsan wadanka oo adigu madax aad ka dhigtay ay qiranayaan oo leeyihiin ana ciidanka soo diray oo u gurigiisa hurdo oo dhaawciyaal oo kuwa waalan la leeyahay waaba lala yahay oo hantidii la gubay oo ninkii geystana gurigiisa sariir ku jiifo adigaas isku halaynta ay qabaan waa mid madaxweynuhu ka dambeeyo waxaanu qabnaa madaxweynaha ka dambeeya kiiska ما دابو أفر يتبان كيس أو كان كهوري أنو دعوة دي جيني مدح توي ذا مت كم ذا حلو الله كقبل وحن عط سنينا لبعت الدوني منه دك ماذا أرموا دك ماذا نبض صيد الله شيء جاي حدنا نبض ما ندوننا وح ماشى يال وح إذن كإذن كحيران وح دولة دك حيران ويا وح ماشى يال أنا أحكي قوة تنبال روا أنا وقرفت لك شو بني أنا ويرك عم بارينه عد جيستينا أنو هالله والله حسابتمه aan waxaan leenahay dawladda mudawar oo weeyahay arinta halka ka dhacday oo aan sharci ahayn waxaan rabaa inuu warbixin ka baxsho cidii falka geysateena oo horkeeno sharciiga la xisaabtamo waxay noqotay arin ku ah Puntland oo iska dhan arin ku cusub khaasatan degmada Carmo khaasatan dadka degan degmada Carmo aan waxa la yahay dad badan oo hadda maqan waxa ka dhacay dib aad u weyn oo khasaare ah oo naf iyo maal bale lamaha abniga madaxweynaha Puntland dhamaan waxaanu leenahay arintaas wuxuu shinibada leh oo xilliga aan islaamku loogu talagalay cibaadada oo bisha Ramadaan ah oo tahajjudka lagu jiray lagu soo qaaday xaafadaha xaafada kamid ah oo loo adeegsaday hubkii loo haystay cadawga dadka maatada ah iyo magaalada madaxweynaha Puntland iyo laamaha abniga waxaan leenahay arintaas waa inay qaataan mas'uuliyadeeda cidii warka ka dambeysay iyo cidii fulisayna ay si dhaqso leh u keento sharciga islaamka hortiisa intaasaan qancisa oo nagu filan laakiin hadii sidii Puntland laga bartay ay isu dhiib dhiibto hadba cid oo tiraahdo wararkeedii hore ku kacado haddii waxay ila tahay dadku waa umad jirta warkaasna dib baa loo arki doonaa aayaheeda waxaan leenahay aayaheeda laga taliyay aayaha Puntland waxaan hore u lahaan jirin baa hore uga soo baxay aanuna ku eedeynaynaa oo ku cambaareynaynaa maamulka Puntland baan ku cambaareynaynaa waxaanuna dooreynaa sida ugu dhaqso badan oo inay arinta uga soo jawaabto naf iyo maal iyo khasaaro wixii meesha ka dhacay arintaas oo ka baxsan shariicada islaamka xilligaas oo xilli la isweeraro aan ahayn ama madaafiic iyo hub waaweyn la soo adeegsado arintaas ayaan ku cambaareynaynaa dawladda waxaanuna doonaynaa si degdeg ah inay uga soo jawaabto subaxda wax lagu arkay baawurta tagoodinceeda iyagoo hoganaaya cid ogeyd يعيد وحال سعتي بدأ مجرين مالي وحاس خيما ذا والقرن واي دبعت ذا مركز دقمة ذا كالعضي نبت قرية ذا وحال الرواة دورة دينا كسو جوابتو جوابتو ذا نكب حسو عدي دم بيقا سميسي ومقالا ذا مرتي ولبتا وكنتي وقاحا اي دبعت ذا كسو سميسانا جواب عتك قادو وارمنا دولة دو انا كب حسو رالي قلين جوابتو ذا نكب حسو انا بدونايد او حسلونايد او اي ويرر كالوسو قادي weeraran sharci ahayn oo safa sharci loo soo marin
oo degmadii iyo gobol iyo kulliba aan si safi ah loo soo marin in weerar lagu soo qaado bahalnimo aad baan u cambaareynaynaa iyadoo ay dadkii dhibaatada ay magaraysaa ay gacanteeda ku sameeyneyso arintaas uma aha arin laga filayo dawladda looga fadhiyay ummaduna xaq uma leh dadkan dawladdu xaq nafaca wax kuma qabaanin ashuurta bixiyaan laakiin wixii dhiba bay xaq bay iyo xaq u yeesheen wixii horumaray iyo wixii magaraysaa ay dawladdu xaggaas magaraysaa waxba uga ma qorsheysna laakiin iyagoo magaraysaa ashuur bixiyaala oo aan dhiba dhimanayaala haddana magaraysaa dawladdu ay haddii qof dad magaraysaa qof doonayso ay tagnika inta lagu soo kaxayso magaaladii oo dhibaatada inta laga geysato maaha mid la aqbalayo waa mid ay ka xuyeen shacabka reer carmo meel kastay joogaan guud ahaan gaar ahaan intaa dad joogta arrintaasu maaha mid ay dowladda xaq ugu leeyihiin waxaan codsanaynaa in ciddii falkaa ka dambeysay iyo mas-uuliyiintii dowladda oo hawsha wadatay inay dowladdu sharciga hor keento shacabka reer carmo xaqooda ay helaanin fashkii foolxumad ahaa oo ka dhacay magaalada carmo habeennimadii ay ahayd bishu 14 wargaga xalahayd oo maartay waxa weeye dhib iyo waxa weeye gaareen maartay hanti iyo ay waxa weeye burbureen haddaan cambaareyna waxaan leenahay dowladdu si degdeg ah inta uga jawaabto laan waa reero waa dad isu tagay ixtiraam iyo sharaf iyo karaama iyo mudnaan iyo isdulqaad samaxay isdulqaad baa magaranaysaa maxay meesha lagu wada jooga dadkana ka dhaxaya anigoo ku hadlaya afka isimada iyo afka nabadoonnada iyo afka reer carmooba iyo afka reerka aan soo qaaday cali saleemaanba ma dulqaadan doonno in maatadayada iyo caruurtayada iyo dadkayaga in annagu magaaladu maaha cidla meel laga guurayna maaha dad bay leedahay odayaal bay leedahay wadaaday leedahay coqaaley leedahay qofkii dembi lagu soo oogo waa in la yidhaahda dadka loola yimaada oo la yidhaah ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaas dembigaasaan ku haysanaa.